ورحمة الله وبركاته. waxaan idin rajaynayaa xilli wanaagsan meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. maanta waxaan ka hadli doonaa mawduuc runtii aad u qurux badan. mawduucaas wuxuu ka hadlayaa ma dhisnaa beritoole, yacnihii inaynu beritoole dhisnaa maxay inooga baahan tahay. marka dhegeysi habboon. dhisidda maantu waxay nagu hogaaminaysaa inaynu si wacan u dhisi karno berri. dhisi kari mayno berri haddaynan maanta ka shidaal qaadan, haddaynan halka aynu fadhina ka kicin. suurtagal maaha inaynu berri dhisno haddaynaan dadka xumaantooda ka shaqayno, guuldarradoodana ku faraxno, daadinta dhiigooda dhaganigeen u yeelano, isku dirkooda ka shaqayno, kala kaxayntooda ku tallaabsano. lagama yaabo in aynu iyaga iyo inaguba hagaagno oo aynu higsi yeelano. hayaan dheer iyo u hagar bixid bay inooga baahan tahay dhisidda berri. beerista hanfog iyo himilo wanaagsan waa halka laga bilaabo hirka aynu rabno in aynu gaadhno. dadka in aynu jacayl ku beerno, kaasi oo carradiisu nafaqaysan tahay, waraabkiisuna yahay mid maalinla ah, si jiradiisu u adkaato, caleemaha ay bixiyaanna ay noqdaan kuwo soo saaraya midhoora. inaan sugin inta hebel iyo heblaayo ina hagaajinayaan oo ayna toosinayaan, balse aynu ka bilowno hagaajinta iyo toosnaanta nafaheenna, oo hagarbixidda weliba uga tusaalaynta hanka iyo horumarkeenna. haddaynaan sidaas samaynin waxay noqon doonaa daawadayaal kala qaadna u noqda dadka horumarkooda. waxaynu inta badan isweydiin doonaa goorta ay gaadheen horumarkan aadka u baaxadda weyn iyo wakhtiga ay siiyeen. innagoo la yaabantii unbaynu haddana arki doonaa horumar kale oo kasii wanaagsan kii afkalaqaadka inagu noqday. halkaasina waa halka laynagaga dhaqaaqi lahaa, waa halkii aynu dibinta ruugi lahayn, waa halkii aynu dib u milicsan lahayn wakhtigii badnaa ee inaga lumay. waa halkii aynu isweydiin lahayn taloo miyay soo noqon doontaa wakhtigii aynu luminay ama aynu dayrinay. waxaynu inteena badan nahay sugayaal suga dadka kale waxay soo sameeyeen. waxaynu nahay adeegsada waxay dadka kale alifeen. badanaa awoodaha rabbi ina siiyey ee aynan arkayn islamarkaana luminay keliya waxaa inoo muuqda awoodaha dadka kale. waxaynu si haysanaa fursado badan oo aynu kaga faa'iidaysanayno awoodaheenna rabbi ina siiyey. ugu dambayn aynu si wacan u dhisno berri. inaynu si wacan u dhisno berri waxay ku xidhan tahay inaynu ka tagno wax kasta oo inaga qaloocinaya ama inaga duminaya dhismaha berri. in aynu waqti siin wax kasta oo dib u dhigaya horu socodka iyo himilada berri. in aynu joojino wax kasta oo aynan ku faraxsanayn sii wadkiisa. inaynu ka tanaasulno wax kasta oo aan fiicnayn mustaqbalkeenna iyo aayaheena dambe. in aynu ka tanaasulno wax kasta oo aan u fiicnayn mustaqbalkeenna iyo aayaheena dambe. una tanaasulno wax kasta oo u wanaagsan ambaqaadka iyo aayaheena dambe. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. waa inoo mar kale iyo mawduuc aad u qurux badan. السلام عليكم.